maalin wanaagsa saaxiibyaal milka joogtan u jeer garabo wararkeenna inaad ka daawataan channelkan xulashada wararka waa isniin waana 22ka maaj 2022 wararka xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka bilaa Soomaaliya oo warka soo saartay shirka ka dhacay xerada Xalane iyo xogihii ugu dambeeyay shirarkaasi kulan ay ka maqeen Axmed Madobe iyo Dani oo ka dhacay Xalane iyo wararkii ugu dambeeyay waxaa laga yiri maqnaanshaha labadaasi maamul Puntland Jubaland iyo xubnaha midowga musharaxiinta ina kulan Muqdisho ku leh xogo ku saabsan kulamada iyo waxyaabaha ay kaga arrinsanayaan weerar khasaare dhaliyay oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen shabeelaha dhexe shacabka Muqdisho oo wajahaya khatar kale oo amni oo kaga imaanaya Al-Shabaab waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibyaal macluumaadyo ku aadan wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dowladda xog dheeraada ka bixisay ciidamada lagu wareejiyay amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho qodobadaasi kuma kalayaana qayb ka noqon doona wararkeenna qayb ka noqo saaxiibada nagu xira channelkeena subscribe ino dhe gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada saaxiibyaal ee bilaa Soomaaliya ayaa warka soo saartay shirarka hordhaca oo ah ee ka socaraya xerada Xalane xilli maanta lagu wadiin Muqdisho si rasmi ah kaga furmo shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Fisiyooni kaas oo dhexmaraya dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Billa Soomaaliya shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu shir gudoomiyo kulan u gaar ah hordhacan u ahaa shirka qaranka ee lagu dhameystiray arrimaha doorashooyinka fulinta heshiiskii September 2020 ee xubnaha ay ku aareen kaasoo baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyay sida lagu shaaciyay sa qoraal waxaa shirkani ka qayb galayay ra'iisul wasaaraha xilka siyaasiga ee Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo gaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdi Al-Aziz Lafta Gareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe gudoomiyaha gobolka Umar Maxamuud Maxamed Finish ayaa goobjoog ka ah waxana ka maqnaa shirka hordhacwa labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland war saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday maqnaanshaha Puntland iyo Jubaland oo aan weli tagin shirka ka soconaya xeerada Xalane sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegay in labada hoggaamiye ay si weyn kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ay ka cabanayaan hannaanka loo maareeyay shirka oo mid xasaasiyad iyo sidoo kale xasaasiyad ay ka qabaan ninka amniga si kastaba arrimahan ayaa ka sii dareysa xaaladda siyaasadeed iyo muranka xoogan ee ku hareereysan doorashada Soomaaliya marka laga reebo kulamadan ayaa la sheegay in kulamada kale hordhaca ah ee ka dhacay Xalane dhammaantood basaaki ahayeen kulamo ay ka maqeen xubnahan waxana kulamadaasi isku arkay afarta hoggaamiye istaabacsan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed oo lagu daray gudoomiyaha gobolka Banaadir wararkii qaar ayaa sheegay in goobta shirka ka dhacay aysan ilaa hadda tagin labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland kuwaas oo isla xeendaabka Xalane degan laakiin si weyn kaga soo horjeeda hannaanka loo maareeyay doorashada ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale channelkeena u xaqiijiyay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gudoomiye kulan hordhac u ahaa arrimaha shirkaasi looga hadliyay shirkan oo ah mid lagu wadin maanta si rasmi u furmay ayaa u muuqanaya mid mar kale caqabado soo wajahaya waxaana laga yaabaa shirka inuusan maanta furmin si kastaba shirarkan hordhac u ah ee madaxweynuhu ka wado ayaa waxay u muuqanayaan kuwo dhoola tuso duniduna ku muujinayo inuu diyaar u yahay wada hadalada laakiin ay ka socon laayihiin dhanka mucaaradka dhinaca kale isla kulan ayaa hadda u soconaya labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland iyo xubnaha midowga musharaxiinta kulankaas ayaa isna ka soconaya hoteelka magaalada Muqdisho gaar ahaan xindaabka Xalane ay ka degan yihiin Axmed Madobe iyo Dani iyo xubnaha midowga musharaxiinta waxana kulankaasi ka qayb galaya labada madaxweyne hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha midowga musharaxiinta ila lagu kalsoonaan karo kulankan ayaa waxaa sheegay inuu qayb ka yahay xubnahan ay ka arrinsanayaan shirka maanta furmaya ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha kulanka u socda laga yaabo in galabta ay soo saaraan statement ama qoraal ay ku qaadacayaan ka qaybgalka shirka maadaama ay sheegeen in ilaa hadda hannaankii lagu ballamay aan la maareen oo shirka u muuqanayo mid ay afduubatay dowladda
ila ku dhodo kulanka ayaa waxay noo sheegeen in kulanka uu soconayo ilaa galabta lagana yaabo inay soo saaraan go'aanno iyo warmurteed ku saabsan sababaha ay u qaadaceen ka qaybgalka shirka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada iyo saddexda maamul goboleed ee taabacsan dawladda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugan xeendaabka xalane laakiin waxa fadhiyada shirarkaasi ka maqan oo aan tagin labada hoggaamiye Puntland iyo Jubaland oo ina mucaaharadka shir la leh lama oga waxa ay xaaladdu ku biishaba doonto iyadoo la ogyahay qoraalka ka soo baxay Doonar iyo Mamuuta in si cad loogu sheegin Soomaalidu ay heshiiyaan ayagoon heshiis gaarin ah aysan Muqdisho ka bixi doonin. Wixii waraay ku soo kordhay daawadyaal kulamadaas iyo qoraalada ka soo baxaba dhinacyadan wararkiina dambe ayaa naga xasuusinaya. Dowladda Soomaaliya qudheed waxay ka jawaabtay in ciidamo dheeraad ah la geeyay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in ciidamo ay ku hareereysan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabaya hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ee ahaa in ciidamo la dul dhigay, kuwaas oo uu sheegay in gudaha garoonka ay ku jiraan. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ciidamo la geeyay garoonka diyaaradaha Muqdisho, isla markaana wararkaasi in kuwa been abuura. Wasiir Dube ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Dani ee si qaldan loogu sheegay in maadaama uusan asaga bannaanka u soo bixin laakiin xogta la siiyay eeday xog qaldan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax ciidamo ah geynin gudaha garoonka. Cismaan Abuukar Dube oo hadalkiisa sii watay ayaa tilmaamay in xiriiruhu la sameeyey taliyaasha ciidamada isla markaana ay u xaqiijiyeen ciidamada inaan la garoonka la geyn wax ciidamo ah. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Soomaalida inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan dowladooda, wadahadalladuna ay noqon doonaan kuwa natiijo fiican ka soo baxa. Ugu dambeyn wuxuu digniin u diray dadka sheegaya ama dhahaya dana gaar ayaa laga leeyahay in ciidamada qaranka loo adeegsado madaxda maamul goboleedyada ama in laiska horkeeno madaxda ciidamada qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib waraysi BBC da uu siiyey madaxweyne Dani waxa uu ku sheegay in lagu soo weeraray xerada xalane isla markaana la soo geliyey ciidamo badan oo daacad u ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Tallaabadaas uu sheegay in walwal iyo cabsi xoogan ay ku abuurtay sida uu yiri madaxweyne Dani. Weli warkeena ayaa daawanaysaan in shacabka Muqdisho uu waxay wajahayaan khatartii ugu weyneed dhanka amniga oo kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, waxaana macluumaadkan u ahaa mid dhowrkii saacadood ugu dambeysay xoogeysanayay. Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay u hanjabaan dadka shacabka ee Muqdisho, kuwaas ay u diidayaan inay qaataan ama ay u hoggaansamaan tallaabooyinka caafimaad ee dowladdu ay soo saartay ee looga hortagayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19. Dadka ku nool degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Hilwa, Daynile, Yaqshid, Madiina, ayaa la sheegay in looga hanjabay in tallaalkan aysan qaadan face mask-ka afka lagu xirto. Tallaabadaas la sheegay in Al-Shabaab uu aragto mid kale caqabad ku ah dhalinyaro af soo duubtay ayaa la sheegay in habeennimadii labadii habeen ugu dambeysay xaafadahaasi qaarkood ay ku daadiyeen waraaqado ay ku qornaayeen fariimaha hanjabaada oo ka yimid Al-Shabaab oo dadka loogu hanjabayo inaysan qaadan karin face mask-ka afka lagu xirto. Badanaa dadka ayaa waxaa loo sheegay in haddii af xirashadaas ay qaataan ay wajihi karaan khatar kale oo weyn oo Al-Shabaab kaga imaanaysa. Laba saac oo habeennimo ayaa jidadka iyo xaafadaha Muqdisho waxaan ku aragnay warqado oo lagu digayo af xirashada inaan afkan xiran, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ku nool degmada Hilwa oo gobolka Banaadir oo xogta nala wadaagay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkii hore amar ah soo saaray in qofkan afka xiran oo face mask-ka af xirashada qaadan la ganaaxi doono adduun lacageed gaaraya $5 oo ganaaxa, taasoo dadku ay dhibaato xoogan ay ku tahay marka loo eego. Qaadashada face mask-ka ayaana ah waxa ugu weyn ee lagu hortagi karo dilaaga qarsoon ee viruska COVID-19. Ugu dambeyn, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duulaanka militariga Soomaaliya iyo howlgallada ay ka wadaan shabeelaha dhexe. Dagaal geysay khasaare kala duwan oo ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika AMISOM ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoosaga shabeelaha dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ramir Taqwo oo shabeelaha dhexe ka tirsan, waxaana la soo sheegay in dagaalka halkaas saacado badan qaatay. Dadka deegaanka Mirtaqwa qaarkood
ayaa waxay sheegay inay maqliyeen dhawaaqa rasaas ay is wadaarsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan si rasmi u ogeyn khasaaraha ka dhashay xilliga weerarka u dhacay oo ah waqti habeena. Al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin al-shabaab. Waxay ku sheegeen dagaalkaas ay ku dileen askar militariga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaray deegaanka Miir Taqwe ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xaaladu ay tahay mid aad u degan, waxayse soo warinayaan dadku in waqti walba ay isbedeli karaan. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkiini maanta. Waa nagaa taa.